xildhibaan Sharma Arke Xasan Geere oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Shabeelle ayaa si kulan ugu hadlay dib u dhaca golaha wasiirada maamulka Shabeelle oo ay wali shaqeynayaan golihii wasiirada xukuumaddii madaxweynihii hore ee Shabeelle Maxamed Cabdiwaare. Arrintan ayaa waxa uu kaga hadlay xilli shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar, isagoona sheegay in madaxweyne ku xigeenkii Shabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed uu dafirayo mas-uuliyadda weyn ee saaran, islamarkaana uu xaqirayo matalaadda gobolkii Raan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa sidoo kale uu baaq u diray madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaawi Xuseen in uu soo dhiso golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedkii Shabeelle, maadaama badi weli ay shaqeynayaan golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Tabashadii weli way taagan tahay halkii loogu talagalay qaarkood oo wax madaxweynuhu uu ku celiyay ma ay jiraan. Haddii la doonayo marka in nidaam 4 sano sii shaqeynayo loo moodo maalmo kooban oo ay doorasho socotay inay cidna guul darro heshay ma ahan ee uu sii socon doona. Taasi waajibaadkii koowaad ee Shabeelle xildhibaani ma ahan xil saarnaa ayuu ahaa, taas oo aan doonayay in baarlamaankii inuu sii shaqeeyo, sharciyadii sii shaqeyso, madaxweynihii golihiisii wasiirada sii magacaawdo. Dee waa barasho wanaagsan wixii aanu galnay iyo wixii aan galno oo aan shalay Jowhar la lamid inaanu belweyne ka fulin karnana waa idhacdo oo aanan beenaalayaal aanan ahayn. Dhib ma lahan isbedelada qaarkood oo laga sheegayo ah muxuu ahaa in deegaanadii qaarkiis ay ka jiraan muxuu ahaa abaaro, biyo la-aanti, arrimo bulsho ay kasii jiraan. Waa arrin jirta ee doonayna xukuumaddu inay xakiso. Maxaa xisaabtinkiis golaha wasiirada sii wada golihii hore ee xilligii madaxweynihii ka horreeyay isaga ayaa weli wada. Taas sababta loogu dhiiro la'yahay in dowlad goboleedka Shabeelle golaha wasiirada yeesho. Waxaan filayaa in arrin dib u dhac ah ay tahay. Madaxweyne kuxigeenka dowlad goboleedka Shabeelle just trying to ignore some legalities oo asigu inkiraya qaarkood mas-uuliyadda saaran macnana aanan u yeelaynin cabashada bulshada gobolka Hiiraan ee uu asigu kaga aqoon fiican yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawi in uu xaqiraad geliyo. Waxaa soo ifbaxday marka in madaxweyne kuxigeenkii uu wixii shalay uu ka sheegayo Jowhar Baladweyne markii la tagay ay been ka noqdeen oo beelo xaqirnaa bannaanka soo istaageen, xalkoodiina la waayay. Cid xallisa ilaa iyo toos madaxweynaha in ay isu abbaaraan adduunya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle waxaan leeyahay, ku laabo qanci bulshada sadkeeda aada ka siidato ee aadan af iyo aadintoona aadan ku qancin. Waa mahadsan tahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadka aadka ugu dhow madaxtooyada Shabeelle ay ku waramayaan in madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaawi Xuseen uu kulan wasaatiyo isdaba joogka uu la qaadanayo qaar ka mid ah xildhibaanada wasiiradii hore iyo odayaasha dhaqanka bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku kala dhaqan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe si uu u soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub, iyadoo bulshada caalamka ay ku Shabeelle baay isha ku wada hayaan ama ay wada sugayaan qaabka madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaawi Xuseen uu u wajihi doono golaha wasiirada cusub ee dhowaan la filayo in uu soo magacaabo. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.